kulanti wacan daawadayaal halkani waa shabeelle tv barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan ahay cabdicasaali guuleed qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xujeyda oo maalintii saddexaad taagan banka carafo kuwa oo ka qayb qaadanaya dhagax tuurka sidoo kale dhinaca kale wasiiro ka tirsan dowladda soomaaliya iyo madaxweynaha somalilan ayaa halkaa isku arkay barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sawiro iyo muuqaalo la baahiyey madaxweynaha somalilan iyo qaar ka tirsan wasiirada dowladda federaalka soomaaliya oo kulan ku yeelanaya xajka barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xildhibaano iska soo horjeeda ayaa magaalada kismaayo looga dhawaaqay laba guddi oo kala madax bannaan ayaa xildhibaano kala duwan waxay uga dhawaaqeen magaalada kismaayo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan alaabaha laga soo saaro badda kuwaasi oo lagu sharxo guryaha iyo xafiisyada kusoo badanaya ka ganacsigooda jasiiradda xeebta ah ee jasiira ee loo dalxiistago barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa alaabahaasi waxyaabaha ay yihiin iyo qaar ka mid dadka iyagu iibiya alaabahaasi oo aan wareysanay sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan caruur agoon ah oo aan awoodin inay ciidaan oo deeq dhar isugu jirta la gaarsiiy si loogu farxiyo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qeybaha dambe ee barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan mid ka mid ah beelaha soomaaliyeed ayaa waxa ay gaarsiiyeen deeq raashin lacag isugu jirta halka ay taalo tacsida marxuum injineer cabdiraxmaan yariiso oo ahaa guddoomihii gobolka banaadan duqa muqdisho oo dhowaan qarax lagula eegtay xafiiskiisa ku geeriyooday barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qaar ka mid a waxgaradka beeshaasi oo ka hadlaya kadib tacsida markii ay ugu tageen qoyska iyo ehelada halka ay taalo tacsida injineer yariiso barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobada iyo wixii kale kusoo kordha ayaad barnaamijkeenan idinkugu soo gudbin doonaa haddii uu barnaamijkan ku dhaafo waxaa dib uga daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle t v daawadayaal aan ku bilaabaya sida hordhaca barnaamijkeena aad ku daawanayseenba xildhibaano iska soo horjeeda ayaa waxaa looga dhawaaqay magaalada kismaayo ee xarunta jubbada hoose guddiga madax badan iyo xuduudaha doorashooyinka jubbaland uu dhowaan magacaabay madaxweynaha maamulkaasi axmed islaam axmed madoobe ayaa waxa ay shaaciyeen liiska xubnaha cusub ee baarlamaanka labaad ee jubbaland liiskan ayaa waxa uu ka kooban yahay 37 xildhibaan kuwa oo lagu sheegay in muddo 30 cisho ah ay ku mashquulsanaayeen odayaasha dhaqanka jubbaland soo xulista xubnaha xildhibaanada baarlamaanka labaad ee jubbaland iyagoona liiskan usoo gudbiyay guddiga doorashooyinka si waafaqsan baa la yidhi hanaanka doorashooyinka jubbaland haddaba magacyada xildhibaanadan ayaa waxaa ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka guddigani waxa uuna sheegay in xildhibaanadani ay yihiin kuwa soo dooran doona madaxweynaha soo aadan ee maamulka jubbaland uu yeelan doono marka waxaan rabaa inaan akhriyo xildhibaanadii baarlamaanka jubbaland baarlamaanka labaad ee jubbaland ee 2019 marka dilayra waxay u qorantahay sidan odayaasha dhaqanka jubbaland waxay muddo 20 cisho ah ku mashquulsanaayeen soo xulista xildhibaanada xubnaha xildhibaanada baarlamaanka labaad ee jubbaland odayaashu waxay liiska xubnahaas usoo gudbiyeen guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka si waafaqsan hanaanka doorashooyinka jubbaland guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka oo ay korjoogteynayaan 5 ka mid a odayaasha dhaqanka oo kasoo kala jeeda 5 beelood oo ku baysgaraysan 4.5-ka waxay maanta oo ay taariikhdu tahay 12 August 2019 soo gebagabeeyeen xulista xubnaha cusub ee baarlamaanka labaad ee dowladda jubbaland haddaba guddigu wuxuu si rasmi ah u shaacinayaa magacyada xubnaha cusub ee baarlamaanka labaad ee dowladda jubbaland haddaba maanta ayaa lagu dhaariyey
isla magaalada kismaayo xildhibaanadan ee soo xuleen guddigii uu madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka jubbaland ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha jubbaland. dhinaca kale, guddiga doorashada ay magacaabeen golaha la baxay badbaadada jubbaland ee kasoo horjeeda maamulka axmed madobe ayaa waxa ay saakay soo saareen liiska xildhibaano jubbaland ah, kuwaas oo jawaab u ahaa liiskii ee soo saaray guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha doorashooyinka jubbaland. liiskan ay soo saareen xildhibaanadan ayaa isna waxa uu gaarayaa 57 xildhibaan, waxaana ka muuqday magacyo iyo beelo ay kasoo jeedaan, taas oo ka duwan liiskii ay soo saareen guddigii uu dhowaan magacaabay madaxweynaha jubbaland. waxaana ku qornaa magacyada xubno cusub ee baarlamaanka labaad ee maamulka jubbaland. wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in xubnaha liiska cusub ay soo saareen guddigan doorashada la baxay golaha badbaadada jubbaland oo ay ku midoobay inta badan musharaxiin kasoo horjeeda nidaamka axmed madobe. talaabadan ayaa waxay ka dhigan tahay mid xiisad siyaasadeed ka taagan deegaanada jubbaland, meel aada xasaasi ahna xilligan ay sii marayso, islamarkaana tallaabooyin labada dhinac ay kala qaadanayaan ee sii horsoodi karta inuu ka dhasho laba baarlamaan guddoon iyo weliba laba madaxweyne. waagaa kaleen daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle. iminka haddii aan eegno alaabaha laga soo saaro badda, kuwaas oo lagu xardho guryaha isla markaana lagu qurxiyo xafiisyada, ayaa kusoo badanay ka ganacsigooda xeebta jasiira. haddaba si aan wax badan uga ogaano, ayaan waxaan la kulmay mid ka mid ah dadka iyagu kasoo saara badda islamarkaana ku iibiya xeebtaasi jasiira. waxa uun u warramay wariyeena safar cismaan oo dhowaan booqatay xeebta jasiira. cabdalla waxa uu ka mid yahay dhalinyarada iyagu ka ganacsada alaabahan. waxa uuna sheegay inta badan in alaabahan ay ka iibsadaan dadka ka yimaada qurbaha iyo weliba kuwa doonaya inay xafiisadooda ku qurxiyaan alaabahan. alaabahan ayaa waxay yihiin kuwa aada u qurux badan, islamarkaana ka mid ah khayraadka badda ku jira ee alla uu ku mideyso ummadda soomaaliyeed. hadda waxaan la daawataan cabdalla oo u sharxaya wariyeena safa qaabka ay alaabahan u gadaan iyo weliba cidda ka iibsata. magacyadooda hadaan kuu kala sheegay, kuwan hadda waa alaabta oo qoorta lagu xirto oo caleelada qoorta la gasho, waa af soomaali ahaan caleela lagu dhaha, ingiriisna siishaala lagu dhaha. marka qoorta lagu xirta adii dhahan waa bilacday soo saaray oo quruxda. kuwan kalena alaabtan kale, kuwan white coral allaha miisaska la saaraa, af soomaali ahaan dhagax fiyoora la dhaha. guryaha miisaska xafiisyada waa lagu qurxiyaa, waa la buufinaa, rinji gaduuda la marinaa, marka miisaska la saaraa waa lagu sharaxdaa. marka xagee laga keenaa? marka badda hoos meesha oo mawjada ay kasoo dumayso, meesha aan quusana aan kasoo bixina aan kasoo gurna. imise idinku qaadataa inaad soo aada badda kasoo dhex saartaan alaabtan? adiga waxay noogu qaadaa subaxdii 12 sac ayaan galnaa intii aan quusnay, ilaa iyo 3 sac oo subaxdii ayaan kasoo bixinaa. aynoogu qaadanay adiga 4 sac 3 sac banaankaanka joognaa. maalin walba miyaa gashaan mise? maalin walbaan galnaa, halka jimcaankana sanaabis. waa gartay. dadka sida u gataan marka? dadka adiga qaar waa gataan, qaar ma yaqaaniin, qaar waay kasaayin, waana gataan. ilaa yur waa loo qaadaa, ilaa iyo xamar meel walbo alageeha. dadka sida ugu gadaan marka qiimo ahaan? dadka halka oo kan oo kale hadda waxaan ka siinaa, haddii oo lagu waayo 4 dollar 3 dollar daa lagu waayo, laba dollar iyo baran ka siinaa halka xabi. kuwan marka oo gadayna asigana 3 dollar 2 dollar halka xabi kan ayaan ku gadanaa. kan oo kalena asigana khaali waa 5 dollar 6 dollar aan ku gadnaa miisaska la saaraa. kan bocol farool allaa, farool allaa ingiriis ahaan air balloon shell lagu dhaha. kan white coral waay, white coral af ingiriis. kuwan micida awoori waay, awoori bustaanta oo badda ku jirto oo weynta micideedu, ayaan markay badda ay kusoo caaris xeebta ayaan ka bibixinaa ilkeeda micidu.
مركز شرحات هانا لو استعمال سير ميسسكي وحيالا اساس لو سارة لو استعمالش شرحات و غور ما بلو ذيك جناسي غلط هذه سجال جرا نو اهم بلاو الا يحضن قدما واغرتي مركا نول مالمد قويسكينا مسو سارتا مركا لابتان ما شاء الله واسو سارتا هذه مالنتي ادالاي هل 8 دولار 8 دولار 20 دولار 15 دولار واحد بان قالنا الحمد لله ساسون قبيلنا عيد واغرتي مجران العاب كلنتو هدا ادن غانت كو هينو ايدين كمقن ها واجران واحد بدن او فر بدن اجران او كلنو نوع باش قوده ارغوستا سارن او حفيصه لو سورتو بالكو وين فرفر على كان او كلا وا وين فرفر له اجرو ميسس كلا سارتو هدا حافظه يالين مالين مالما جمعان سو خادنا ميس فر بدن لا ديا لو صفا واغرت مك سوماليد الافتن مخي وتقانا سوماليد الافتن وحي وتقانا هدي دخان وا شرحات اي وتقانا الا اي سوماليا غدتان تركيش كوا غدتان خلو البو ماشي ما دو حيب دان الحين سو ما دا غدتان غدنا يا او بدن مرك او مال غدشدا ان الافتن واخ غدشدا سوماليا او بدن حد سوماليا خاتان سومالي وا فانسينه انا وا برنه ابل مكسين واي دي دخان واي وا برنه وا لا فرسما سي هاب لو شرحا غوريا labadii maalmood ee la soo dhaafay magaalada Muqdisho gudaha umadda Islaamka waxa ay u dabaaldegayeen munaasabada Ciidul Adha oo sanadkii mar soo martaa umadda muslimiinta hadda ilaa kale waxa jira caruur agoon ah oo aan awoodin inay ka qayb qaataan farxadda ciida kuwa oo dharkii ciida looga farxiyay kuwani waa dhalinyaro iyagu isku xil qaamay isla markaana doonaya inay aruurta agoonta ay aan awoodin inay ka qayb qaataan farxadda ciidda inay ka farxiyaan aruurtaasi haddii waxaan la daawataan qaar ka mid ah dhalinyaradan iyagu isxilqaamay oo sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in aruurta agoonta ah ee aan waxba haysan ay ku nool gudaha dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho inay dharkan ay uga farxiyaan maadaama ciiddu ay tahay halka labada maalin ee kaliya sanadkiiba ay farxaan aruurta munaasabadaasi waxaan u qabanay ku dhawaad 20 dhalinyaro ah oo caruur aad iyo aad u danyaro ah oo barakacyaal ah caruurtaas ayaa maanta waxaan ku ciidsiinay dharkooda ciida ururka danwadaag ee runtii ciidii hore waxa uu siiyay lambar aad iyo aad u tiro badan balse lambarka maanta uu qaato waa lambar aad iyo aad u yar runtii baahida mar walba ma dabooli karno baahida noocyada kala duwan balse intii karaan keenaa ayaan dabooli doonaa dhalinyarada ururka danwadaag sidoo kale waxaan qorsheynaynaa maalinta berito inaan geyno goobaha loo dalxiistago ama loo damaashtaago ee beerta nabadda ayaan geyn doonaa sidoo kale waxay la ciidi doonaa caruurta kale ee asaagooda ama waalidiinta kale ee ay dhaleen dadka ciidda waxaa u qeybin doona ururka danwadaag anigana waxaan habi aad iyo aad u ahay inaan isku raacno meesha inaga lagu dhisiyo ee ku taalla magaalada Muqdisho dhammaantiin waan salaame maanta maamaan waxaan u mahadcelinaynaa cid alla ciddii ka qayb qaadatay ee waxba baxday ee 20-kaas canug iidsiiday jaamacadka JK oo saldhig u ah in la ysku yimaado hoolka quruxda badan leh iyo ururka danwadaag intaas waa mahadnaq waan u mahadnaqaynaa wayna mahadsan yihiin wagaag ee daawadayaal qaybihii dambe ee barnaamijka dirada shabeelaha ayaan soo gaarnay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay deeq lacag iyo waliba xoolo gaarsiisay halka ay taalo gogosha tacsida ah ee injineer marxuum
يريسو قدوميه قبل كبرات دوقة مقدشو دوان كو غيريودي ويرر قرح اسمي دامين احو لغو قادي حفيس كيسا كدبنا داو عكسو غاري ودب وو غيريودي هدبا اودياشا داقان كايا قيبها كالدوان اي وحقارت كا اقويان كسياسيين تا كسو جيميت كميدا بيالها صماليات اي ديگان مقدشو ايا ديقان سوكو جرتا شان نيف او جيل اه ايو وليبا غاريثا شنا وحا اي جيين قريقا اي تالو قوغشا تعصيدا مرحوم انجنيريسو وغاس محمود علي وغاس وكميدا وحقارت كا قويس كا قدوميه ريقوال كابنات دير ايا وغام هاد عليا حبناها ويمي تعصيدا قوغشا اثنا مركانا وحا او اد وغام هاد عليا قابكا بلا فماليات اي انتا بادن مالمي او قدوم بيجي اي سو غاسين ايين راشين iyo waliba xoola nool aan kuwa uga qayb qaadanaya tacsiida engineeristo aad ayaad u mahadsantihiin waana la idin kaga gudoomay waxaan idin duci doonaa akhyaarta qaaray beesha hawaadle iyagu aad u karaameysan khair allah siiyay waxay keenay shantaas geela ee baabuurkaas badara wax kale noo furan ma jiraan u duceeyo insha allah aad uga mahadceliyay qaabka بلا فماليات انت بدن مالي يقول دمبيجي سو قاسين ايين راشين ايو وليبا حولا نولا كوا وقا قيب قادن ايا تعسيدة انجنيري بيسو دينا عكرة ان عبدالله ابوكر حاج الشيخ ايو وليبا عقيل مؤمن عبد الرحمن فيدو او كميد ارقدي باشا مانتا قاسي سي ديغداني راشين ايو وليبا حولا نولا ايا وحا اي ugu deeqeen waxa ay na sheegay inay aad uga tacsiinaan reerkii ee gogosha u taala geedida injineeris iyagoona intaas ka dibna gudoonsiyay dhaqaalihii ay u wadeen waa tacsiin tiraayay u direyna walaalkayn gudoomiyihii gobolka Banaadir oo shilka fooshaxan ku geeriyooday walaalkayn ayaan ina ka tacsiyeyno oo umada Soomaaliyeed gobolka Banaadir iyo ehelkii iyo qaraabadii oo ka baxay aan ugu tacsiyeyna ayaan maanta ka soconno anagu magaca beesha hawaadle ku soconno aan samari iimaan walaalkayn Allah naga siiyo xaqiiqdii dhaqan iyo dhaliyo iyo dirisnimo iyo wax walbana aan wada wadaagno walaalaheen haduu Alla ku rooyahay mudulood ognahay haday tan oo kale ugu dhacdo inay ahaan lahaayeen dadku ugu horeeye ee noo soo gurmade ee noo yimaado annagu marka xogaa daahi iyo wixii inagu dhacayna waa ka cudur daaranayna hayeeshe hadda aanu ee baashuna wada waxaan rabnaa marka in raali naga lahaado ee qasadkeena iyo ujeedkeena wuxuu ahaa annagu beeshaas xawaala ka soconno inaannu haduu la ku rooyahay tacsiidaas ayadaahi aanu ka qayb galno ka qayb qaadano marka waxaan u leenahay walaalkeen Allah u naxariisto tacsiidan waa ka soo daahnay inaan u soo hormarnay ahayd ma noqon laakiin talaabaha markii Ilaahay xugmay soo baxaan galabta Ilaahay xugmay inuu iska kaayo horkeeno waxaan rabnaa marka sidii noo soo dhaweeyeen oo sharaf tale oo gogoshaan lahayn inuu ugu soo dhaweeyeen waa idigu mahadcelinaynaa mahaddi wadeed tacsiida waxaan uga soo qayb galnay meeshii joogan waxaan rabnaa inaan la kala wareego wadan daawadayaal qodobkaas ayaa ugu dambeeya barnaamijka diirada shabeelle waxaan hayaa Abdulcaari Guuleed barnaamijka aad ugu dhaafay hadib ugu daalan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida Facebook ga YouTube ka Shabeelle TV waxaan ku maasantiin daawashada barnaamijkeena maskax la gudada